Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran bariga bulshada. Waxaan idinku soo dhaweynayaa mashruuc cusub oo aan ka bilaabayo magaalada Kismaayo. Mashruuc villa ah, villa ka kooban 5 qol, 3 musqul iyo jiko ayaan ka bilaabay magaalada Kismaayo ama aan ka bilaabay. Marka ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama cid walba oo danayso cilmiga ballaaran ee civil engineering-ka, waxaan idinku soo dhaweynayaa mashruucan bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa hadduu Ilaahay noo qoro. Maanta oo taariikhdu tahay 29 July 2025 ayaan ka bilownay magaalada Kismaayo. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago maalin kasta iyo shaqadeena. Shaqada aan qabanayno maalintaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago si ardayda Soomaaliyeed wax un practical ah ay u helaan ama aan isku dayo inaan wax un u faa'iideeyo ardayda Soomaaliyeed ee baratay cilmiga civil engineering-ka ama cid walba oo danaynaysa inay wax un ka barato dhismaha. Marka maalinta koobaad yani design-ka soo sameynay marka koobaad design-kii ayaa waxaan ku soo shubanay datadiisa GPS si aan u sameyno setting out-ka. Siyaabo kala fududna loo sameeyaa. Setting out-ka daba anaga sameynayna wataa ninka birta oo ku dhufanayo GPS-ka ma wadanaa. Kadib marka waan jarjarnay, waan jeexnay, dhagaxii baan ku soo shubnay, waa dhisnay. Maalintaas waxaa noo qabsoomay marka inaan biyaanateerkii aan soo dhisno. Waa kana biyaanateerka. Yani maalinta koobaad ba Ilaahay wuxuu noo suurageliyay maadaama GPS aan isticmaalayno si sahlan ayaa design-kii ugu apply gareynay ama aan ugu naqshadeynay dhulka ugu jarjarnay gurigana u fadhiisinay. Marka waxaa noo suurta gashay maalinta koobaad ee dhismaha inaan jarjarnay iyo sidoo kale inaan biyaanateerka gurigii aan dhamaystirno. Gurigan guri dhex ka dhis waaye darbigii maana dhisin laakiin gurigii ayaan dhisnay. Marka si fiican ila soco. Marka maanta oo kale markii aan sameynayno waxyaabo ay muhiim ka tahay in laga taxadaro waxa waaye setting out-ka. Fadhiisinta guriga muhiim waaye. Ismaaciil inay ku saxmaan. Haddii wax un ka khaldamaan bulkeetiga lagu saxaa ama qorqorka hadba waxa sameeyay laakiin waxa la isku dayaa 100% inaad ku saxdo maxaa la jiray fadhiisinta koobaad ee biyaanateerka. Anaga GPS isticmaalnay oo ujeedaa laymiskana qaabka ugu diyaarsan yahay. Marka dhagaxa iyo shamiitada ayaa isticmaalay dhagax mismaari adag weeyaan. Dhagax mismaarigaas iyo shamiito ayaa la yiraahdaa ama motor. Shamiito ciid iyo biyo la isku qasay ayaa isticmaalayna. Marka shaqaalaha ayaa gudka qoday kadib dhagaxii waa lagu shubay dhagaxii waa la soo dhisay. Waa kana marka gurigiisaan ayuu nagu soo dhismay. Guriga qaybtan bariga haddaan kaamirada ku hayo joogiisa uu sareeyaa. Halka qaybta galbeedka ee nimankaas dambe ay joogaan uu aad u sareeyo. Yani 1 mitir iyo 10 senti ayuu gadaal ka yahay. Halka meeshaan uu ka yahay 40 senti camal. Yani dhulka ayaan sinnayn. Topographic survey-ga dhulka ayaan sinnayn. Marka inta ayuu ku saabsan yahay muuqaalkeena maanta. Maxaan ku yiri waa soo jarjarnay guriga anagoo yani guriga fadhiisinay waa qodnay dhagax waxaan ku soo shubnay biyaanateerkii baa dhisnay anagoo ka taxadarayna marka soo dhawaada intaas ay ku saabsan yahay muuqaalkeena muuqaalkan xigo insha Allah ta'ala waxaan idin la wadaagi doonaa activity-ga maalinta aan qabanayno marka sida ila socdo insha Allah. Assalaamu calaykum.